Assalaamu calaykum. Walaalaha ku xiran janalka Abdixakiin Bro. Maanta waxaanu ka hadlaynaa burcadda ugu khatarta badan caalamka. Burcadda ugu khatarta badan caalamka waxaa ka mid ah burcad loo yaqaan Camorra Mafia. Camorra waa urur Talyaani oo mafia ah. Camorra waa burcadda ugu facweyn dunida. Mafiyada Camorra waxaa la aasaasay 1417-dii. Waa ururka mafiyada ugu facweyn una khatarta badan dunida. Waxa ay leeyihiin in ka badan 7,000 oo xubnood. Mafiyada Camorra waa urur dambiilayaal ah oo ka ganacsada tahriibinta sida kotorbaanka, xubnaha bani aadamka, afduubka iyo qamaarka sharci darrada ah. Gudaha Talyaaniga waxay ka geystaan baada, dhaca iyo dilalka qorshaysan. Burcadina Camorra burcadda kale waxay kaga duwan yihiin. Waxa ay leeyihiin xubno ganacsato ah oo lagu ixtiraamo Talyaaniga gudihiisa, taasi oo kallifaysa in loogu yaqaano burcaddan gudaha Talyaaniga dambiilayaashii qarsoonaa. Yakuza waa ururka mafiyada ugu weyn gudaha dalka Jabbaan. Yakuza Gangis waa urur gacanta ku haya dambiilayaal aad u fara badan, kuwaasi oo ka kooban 102,000 xubnood. Ururkani waa urur hanti badan oo sharci darro ah haysta. Ururkani ururada mafiyada kale waxa uu kaga duwan yahay. Waxa uu saameyn xoogan ku leeyahay siyaasadda dalka Jabbaan. Sidoo kale waxa uu saameyn ballaaran ku leeyahay warbaahinta iyo ganacsiga waddanka Jabbaan. Ururkani waa urur aaminsan daacadnimada mafiyada. Kuwooda ugu daacadsan mafiyada Yakuza waxa ay iska jiraan faraha tan ugu yar. Waa calaamada mafiyadan kuwa ugu daacadsan. Waa calaamada kuwa ugu daacadsan mafiyadan Yakuza. Waana calaamada lagu garto ururkani kuwa ugu daacadsan waxa ay jiraan farta yar. Waxa ay caan ku yihiin taatuuga qariibka ah. Kooxdan Yakuza waa koox si adag isugu xiran. Sidoo kale qofkii ururkooda ku jira daacad u noqon waaya waxa ay marsiiyaan ciqaab aad u adag. Waana mafia aad u khatar badan. Mafiyada saddexaad waxaa loo yaqaanaa Casa Nostra. Ururkan waxaa la sheegaa inay yihiin mafiyada ugu halista badan. Waxa ay ku nool yihiin oo aad uga awood badan yihiin bariga hoose ee New York. Mafiyadan asalkeeda waa mafia kasoo guurtay dalka Talyaaniga. Mafiyadan waa kuwa ugu weyn oo ka ganacsada daroogada halista badan kokainta. Waa burcad ka kooban 25,000 oo xubnood. Adduunka oo dhan ayaa mar loo maleeyay kooxdani burcadda ah in ay tahay kuwa ugu awoodda badan uguna halista badan uguna abaabulsan kuna takhasusay ka ganacsiga daroogada, dhaca, dilka iyo khalkhalgelinta suuqyada ugu weyn magaalada New York. Nambarka afaraad, burcaddani waxaa loo yaqaanaa Latin Kings. Burcaddani waxa ay aad ugu awood badan yihiin magaalada Chicago. Burcaddani waxaa la aasaasay 1904-kii. Waxaa loo aasaasay in ay ilaaliyaan dhaqanka Xisbaaniga ah iyo dhiirigelinta waxbarashada, balse waxa ay isku beddeleen kooxaha ugu xun ee magaalada Chicago. Mar waliba waxa ay geystaan falal bani aadamnimo ka bax ah. Waxa ay ka ganacsadaan daroogada middeeda ugu khatarta badan. Waxa ay ka kooban yihiin 4,300 xubnood. Kooxdani had iyo jeer waxa ay leeyihiin dhaqamo u gaar ah. Waxa ay ku labistaan dhar madow ah, gacmahana waxa ay gashadaan jijimo dahab ah. Waxa ay ka mid yihiin gaangiska ugu halista badan caalamka. Lambarka shanaad, burcadani waxaa lagu magacaabaa Comando Vermelho. Waa urur ka mid ah gaangiska ugu awoodda badan dalka Brazil. Waxa ay caan ku yihiin ka ganacsiga daroogada iyo shaqooyinka sharci darrada ah. Ururkan gaangiska ah oo ka dhisan waddanka Brazil waxa ay caan ku yihiin adeegsiga gacan ka hadalka ah iyo qalqalgelinta bulshada ku nool waddanka Brazil. Waana gaangis aad u khatar badan oo laga cabsado guud ahaan waddanka Brazil. Walaalaha ku xiran janalka Abdixakiin Bro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo laagareysaan janalka, aad sheer gareysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsan idiin. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.